رئيس وزارة كحجين كدلك مهدي محمد قول القدر أيهم بلي أدر شعبك السومال لأن أي أدر إيريا دور الشادة بارلمانكا إيا تنقل يا شا وحونا حسين أي تهتو سالة ديمقراطية إيا البحنما إيا بوغادين كدية شمدون وحونا أرجي دور الشادة نبدون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحان ربا إنا المناسبة نقفة إيديستو إنا أهم بلي أيو شعبونها سومالي لان مالين تدور الشدة كوبي سدن كمي وقناها بلي أيو سيدا ودلقاتك البحن مدى إيو ويارك نمدو كتشرتو وقو صوت دريرين وقو أولو لينا أيين إن دور الشحرة أو حلالة أرتن ترتن فرن وكتشرة أي كوضا قيب قاتان وكو أدن دور الشدة كوبي سدن كمي بارلمانك أي ودريرين إن أي سحرة أو حلالة عدكو ده وقو عديان مشرحة إسليهين مسؤوليات وقادة كرا حل كوار ديبايا أديت هاي قلها ديغان كبلشدي واو أديغيا أديت هاي قلها وكيلا دانا واجبات كي شرع ديشنية دي سارنا واو قدانية والبحنوة إيا حدارد إن ماانتا هرومركا وين لواتن كي سندو دي قدن بيجي أي دورشوين كي ديمقراطية دي انتو كيشرين سومالي لان أي هل مليان أوقف كبغل كدواد مليان يبقل كون أوقف أي قدريريان إنه عدكو ذا ديبتان سحروا وقيم قاتان لابا بقول أفرتني يلي حل دبانا أترتميان صدح ذا حسبك كلا شرحاني دورشة ذا قولها وكيلا ذا شن بقول يوكو يلاتن حل دبانا قولي ياشي ديغانك أي أور ديان وإلا تضوى بقول لحدني يتضوى مشرح أي كقيم قاتان دونان كدوات صدح كن أو قوبات أو عد بحيدنادنا أي كدع عيسو دورشة ذا لاباتن يسدح دنو أو كميدا لبيا لاباتن قياستي أي نكدع دونتو waxaan leeyahay nabad ku codeeya nabad ku codeeya nabad ku codeeya isu dulqaata doorashadu waxay wax u tartaa nabada is ogolaanshaha is aqbalaada iyo qofku dareenkiisa iyo fikirkiisa inuu si xor ah u dhiibto uguna cabiro sanduuqa codbixinta mas'uulka uu is leeyahay wiilal iyo gabdhaba waa uu xaalad jirta ka saari kara deegaankiisa kuma tari kara dadka codbixiyayaasha ee uu matalo waa horumar weyn oo laga gaaray dhinaca dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka oo aan anagu ilaa 2017 horraantiisii ka shaqeynayay waayo aragna aan u ahay qaybna ka soo ahaa dariiqa dheer ee dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ay Soomaaliland ku caanamaashay walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xorta oo xalaasha oo qofka muwaadinkii codkiisa ugu dhiiban karayo Soomaaliyeed doorashada 2025 ee ku soo aadan Soomaaliyeena muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay xildhibaanka ay doonaan doortaan madaxdooda doortaan mas'uuliyiintooda doortaan taradana shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo waad mahadsan tihiin waxaan leeyahay hambalyo nabad iyo guul in uu Ilaahay idin ku dhameeyo ayaan Ilaahay ka bariya idin rajaynaya isuna dulqaadataan is aqbashaan natiijada ka soo baxdana hadii Ilaahay yiraahdo wiil iyo gabad keenan tu dhashaba abtaar loo yahay aad aqbashaan loo yahay mas'uulkii wakiilkii idin matalay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu wa mahadsantii rais wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ma uusan sheegin inuu hambalyada Soomaaliland ugu diray magaca dawladda inkastoo uu ka tirsan yahay muuse maxamed jiiso star tv muqdisho hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro account kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G
ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group